بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو محمد فارح راقي، وحنا هاي اقاسمها حرونتا مارينت مسيبوينكا جامعة مقدشو. سيدوكال وحن كمي ذا هاي قدقة قبان قابضة شركان وادكيسيك افوينكا ويسلسوا قبان قابيين هاي دا الصدمة سيدوكال جامعة مقدشو. رنتي ما انتو حنوسو قبل قبوبي شر لبا مالمون سعودي ونوسو باللابد اللحدي بش نوفمبر او ما انتا او بش تضبط هاي ننوسو قبل قبوبي runaantii labadaas maalmood oo shirku socday wax weyn ayaa lagu soo bandhigay oo aan isleynahay hadii la dhaqan geliyo talooyinka ka soo baxay cilmi baarisada kala duwanaa in dalka dhibaatooyinka ka dhaca xal waara laga gaari karo labada maalmood waxyaabaha lagu soo bandhigay waxa kamid ahayd ilaa iyo 20 iyo dhowr daraasadood sidoo kale waxa jiray ilaa iyo 4 3 panel ayaa jiray oo in ka badan 15 qobara ay ka qayb galayeen waxaan isleeyahay dhamaan wasaaradihii iyo wasiiradii kasoo galay madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay iyo talooyinkii shirkan kasoo baxay inay madaxda maxaa la yiraahdaa dawladda iyo hay'adaha ay qusaysaa ay runtii ku dhisan doonaan qorshe sanadeedkooda taas aan isleeyahay inay wax weyn ay ka tari doonto maxaa la yiraahdaa xal u helista afooyinka nagu soo laabtay maadaama dad Soomaaliyeed oo xog ogaal ah cilmi baaris ay sameeyeen waxaan is leeyahay in halkii loo baahnaa oo halkaas kasoo bixi doono aad iyo aad u mahadsantahay. Rajada aan ka leenahay shirkan waxa waaye maadaama maaraynta musiibooyinka ay nagu soo laabatay oo musiibo badan dalka kusoo noqotay in waxaan xal waara laga helo oo tusaale ahaan dhibaata markay dhacdo sababta u dhacday in la ogaado si xalkii waara loo helo cilmi baaristan waxa sameynaya qubaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo xoggaal ah waxaan is leeyahay marka xalka kasoo baxa iyo talooyinka ay bixiyeen haddii la dhaqan geliyo ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye in maxaa la yiraahdaa xal waara laga gaaro oo hay'adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusaysaa ay ku darsadaan istaraatiijiyada iyo howlmaalmeedkooda si waxa soo noqday abaaraha iyo fatahaadaha xal waara looga gaaro.